بسم الله الرحمن الرحيم. عوض يا الواء اسماعيل عبد الله فاره، احنا مدام كريم كل قهره ان شاء الله انت كفاية جيسته لو قد بدا فرحبا انت الله ان غير مركا اولادها نيو دقاتوين كان نير هاي السنة الله يقنع ان يقبو جي ونو بدي هاي حلقي ساو خير وحن دوني مركا ونصو يركا عاقونا حلقا تقالدن وكل شيء يتوه دبي يأد وعلاصن دعوة عيال دي مشهد بكينية يعيد مدى الطبادة لغا صوتها تسكى مساكين تهي لما كان بودان فرديا يكو وكلو دي بتا جوغا لعيتها يكو قران يوحان سوى من الكرانة يد اي كل قوين يكو تشغين يد صدح بغال بار لما نايا كو وكلا لدونية لما بغال باشا لي افكال لغا شاي شام بغال واد حوية وار دعوة قروا ويوحا قادرة قال كايا قادرة waxay bariyeen boos asana baran kuheno marka macnaha waxa weyn waa nimada dadkii imika meesha jooga maamulada imada xaloodi ee maanta ka taliyo sidinaye macnaha waxa weyn waa niman aan magana sadee naxay bay la qalisa oo aan dhuba tada iyo hadimada iyo ciidamada meesha ku jabayaan ee iyagu nolosha iyo nafta badoonaya aan ka damqani ban qorsa sawada aduuna waa lagu guray waxaan suuroobayna waa lagu jabinay ku dagaalamaya waxaan leeyahay xaq baa ku dagaalamaysa baa xaq baa ku dagaalamaysa xuduudda waxa ka soo talaabay waa deel qaaf waxa ku soo talaabay inta tan ku dagaalamaya umad meel degan maamul iyo dawlad meel ka dhisan ayaa ku soo talaabay gudeedii ka dagaalamaya hadal waxa lagu sheegay inay shahiid yihiin oo guri lagu dagaalamaya waa marka koobada harta waxa meesha taalood wax la yaabay iyaduna ah ama ismaha hadu ama ugu yeesa hada ama cid kale ba haade deegaan ahaan waxa deegaanka ku xisaabtamaya leeyloot la taagan yahay oo kor kora dalugu qowray ba daaradi daruus ma lagu qowray tiina yadoo shaqeynay sawa lagu soo dagaal kala waxba kama maqna wala soo dhaqay tiina lagu dagaalamaya waxa lagu dagaalamay dagaalkana xaq baa laga dhigay nimanka waxay taageeyeen waxa noo xuduudo noo xada xidhiga geel iyo daaqi jiray caalam kuna kala wada hadiseeya xuduud geel jeexayna diwaan taamanta la sheegayaan hay ma jirto uma na arag xuduud geel lagu sheego la raad anaga waxa noo xada oo noo xuduudan ta xuduudii xadkii laga soo talaabo xidhku geel iyagu daaqi jiray halagu xisaabtay lagu qortamay oo tan meel kama dhacdo geel ma xuduud ma jeexo dhibaatada meesha jirtaa waxa weeye dadkii horta waa si wada cadow aduuna waa lagu guranaya ciidamada meesha ku shubaya masaakiinta marka maanta 300 kan 300 afka koostana kuwa kale haddii la doonayo masaakiin la soo urunaya oo niman aan naxayno adduun ku guranaya ayaa hadana keenaya oo afka deetana ka soo gelaya xukuumadda iyo dowladda ciidamada qaar ka soo gelaya ismana dheeli tira la wala xisaabtama macna ilaa buudan iyo huwa intan imka dagaalamaysa laftooda waxaan la marsiin laayo hoddeetana ay isdiisiinayaan awoodda iyo baawarka ay soomaaliland leedahay iyo ciidamada qaranka ay leeyihiin ma ay doonaan baad ciidamada Soomaaliland ka dhisan awood ay leeyihiin bal istiidsiinaya wa ila buudana waxa laga dhigayaaba waxa isu dheeli tiran oo ayaga afka ma ka dhahan maamul goboleed weeyaan iyaga tiibay la to labadiiba dadno waa ku dharrasan iyo wala isku dharrasanaya marka nimayo Soomaaliland maamul goboleed maaha aqoonsi ma haysto oo runtii laakiin dawladahan waxba kama dhinna taasi yeydi hodi cer yar oo ka dhisan tahay waana xukuumadda ugu awooda roon maanta marka la isku daro uma ta ugu awoodda badan waxa weeye waa dowladda Soomaaliland marka ay ku maamul goboleed baad tiriyaa taana taagan tiro tiid hoodeen waa ta saddex marka ku soo yaadana 300 qof ay ka tagaysan marka ciidamadaas in laga damqado oo loo naxa iyo ku qurux bidayn nimanka garowga jooga waa Saciidani iyo Axmed Karaash ila noloshiini dadku waa dadkiini ciidanka ka tacbaad kaga baxay furina ay dima xoreynayaan cadow lama dagaalamayaan laakiin waa deel qaaf aduuna waa ku quransan kamaran naxaysa waxa indhihi iyo dhegihii baad tiray qabyaalad nacaybsho iyo cadaawad ayaa dadan indhihi iyo dhegihii labadaba taasay tirtay xal yar ciidankaas ku dhimanayaan ma jiro iyo waxay idii kordhiyaan dadna iyo waxa ay ku dagaalamaan xuduudda ka soo talaabaysa taa marka la keenay balad ka daa dhulbaanta dhaaf ka tag dhulbaanta budlaan maxaa noo dhexeeya halkeenu xada halkee ugu shiin hadda budlaan tiin dhulbaanta ka baxatiis kasoo bilaaba kismaaya kasoo bilaabo ila xuduud baa tirto xuduud baa ay dal ku leeyahay halkee inuu xade idinku lama og baa doonaysaan halkaas geeliin daaqti
هوان دلعا وحا كوة شقين سا ماشي انا وحكت له دور وجيب الله قد قال لما قال قالك وقال علي يسيقو دي القاف كا اي نولش يسكو كوتر دي يا تقال كا سوا سعوني يكو دومنا دي القاف نو قيستي دباطا يبور بور نو قيستي بارا كعنا يسيقا قيستي بدكينا سيقا قحي مقالة دي نسيقا دوي ما دام دباطا دي انتالك يا تقال لطا او قلو كيف انتالك على يساقو وحو كو دومنا يا تقال كو ينو صعدو هدو تقال كان دماما دمادو نولش يسو صحمها حتى سيسو الدينية حاجة سيسو كاك ميسامي هدو تقال كان لاس عنو دمادو نبات قاعدو واحد يتنب دي القاف وقام مركز سيدا وقول نوران يحل كو الدقي لاس عنو دمت دقي كرو وضاد كي داتنا برشد دي داتنا مركز واقنين سا مقال دينا وكبر بوري داد كي وقحي ومدي سيقا هلاقي ولكي سيقا الدمي مقال نيسا ديگان كي وكو كالكشي مركز نبات هدو قاعدو لاس عنو دسكمال احجوك كرو اسلام والبا كبو حانا انت تنو ربي حماسو لان نقول احد دليل marka dhibaatada iyo deelqaafka uu geysto uu dareemayaana waxba la xoreeyin oo de xoreynta wax meesha taala laba meelood oo isku soo duulay laba dal maahe ciidankii meesha lahayd xaq u lahaa baan ka xoreynaya dawad deelqaaf xoreyn meesha inta laga xoreeyo ninkii meesha lahaa laga xoreyn karo in aan baasho gaamni dhowr jeer hore waan idii sheegay waan idii la saayiray isagana waxa yar garba duubay wa gar Ismaaciil ina Ismaaciil ina Ismaaciil leeyahay waxa dadan dib u yar qofkii ka yar fogaaday baa tan muuta isagana qaabka doona waxa ugu yidnaa say doona waxa soo tusaa نور من السجود ده كان مقطع وانا رمضان وين واحد الحيريا فيها قرأ ده أحمد كراش سعيد دني وحنس روبين إن أكو كل كلاتان ما هو ليك أنت أكو استريح دان الدنيا حول أكو كلاتان وين مقنسة ودريم إنسان أنا أنت على قاعدة إذا ما بقارك من سوري حسوا مالنا سوق قاعدة إن أنا برعلي سوكني ودريم إنسان شيء نسوق حيسان ودريم إنسان وأنا لا يدي طريقة waad abaadeen ciidan baa meesha keenteen waa iswada huween baa meesha keenteen haddana marka talaabo lagu soo qaado waxa ku sheegtay maati iyo caruur kolka ciidankii lagu soo dhaqaaqo dumar iyo maati baa ku sheegaysaa caalamka waxaanu sheegaynaa maati baa la xasuuqay maati baa noqonaysa habad joojin baa idinku sameeyay magaalada duma sarroobka waa la idinka jaray gooj cadaalad iyo gooj cadaalad ku doonanaysaan inta halkii ka tagdaa gooj cadaalad ku doonanaysaan waxyaalaha aan kaasoo kale wax weeye caalamka iyo jaaliyadii dibadda jooga taaro ayaa dadu kaga quraansa ku qalbinaysa 300 ciidan ay dhimanaya idima tamqaya kuwaana idinka qaba nu walowana niman waaweyn ba tiino nolosha imka inta jirteen iyo ta hadhay inta hadhay ba yar nin aan tan adduun iska hayso ilaahay ma hadii tagno la dhinayna malihdan caafimaad qabna mamlihdi caafimaad lacag labad wad ka muuqata laakiin iimaan baan meeshii ku tiri baan qalsa ay wixii ninku yiqiisatana ku cuntaa nin walowana si jeedadana adduu taagnaatay nabata waxaad xaltaadaan adduu bahay idin aad tarkaa iyo dhiiga dadan maanta askarta ayaa xoolo ku qaadan isku kuraas markaa 300 keentaan 300 baa dhitaan 300 kale ayaa hadana doon sala masakina soo qorto oo dum soo gunays halka oo uga soo masharaysa saada mana oo barornaysa nima yoon to dilaha ka yaata nima waaweyn batin nima waaweyn batin ciidamada iyo meesha idinka u baahan tacabno idinka bax halka na furin ma aha meel cadaw wala ma waxna idinka ma qaadmas waxba idin xoreen mees arrimaha meesha dadan ay rubisin kala Ismaaciil aad rubisin waa arrimaha muuqanaya قال اسماعيل روح حقنا سكان قرر شدال بحر كم كتير النجا حالك نوران لا يدور بحر كان قاضي هذا قاعد تتحرك نقط باب كذا قبصة قصبة هذا قبل أيا وين كنت مش كبر بس كل شيء إن هذا نور بالعقل اللي بينا سويدي مرة أني ولا بس دور ينتو تري وكترك أنت تذكر لو قال كشان وحوي أنا وحوي أنا ودي القاف إن كان نحوي ده نوحوي وأنا عسنم شال يبقى لباب بقول أنت صدق بقول ده نويد ده وعشان بقول إذا كنت هاي سنة تتذكر هو قادر وح قادر وشيء بيصير ويد كده كورمي قال كعيلة قصاصة قادرة بحكي بحس وريدي سان كورد ما حس وريدي سان إذا ما ذاك نحوك كده يعني قميش أنا طاسع له نما كا إذا ما ذا مساكين تاسع ورونا سان كده يعني ما عمله سودير مثير مهر ودي ولا تاني والله يدي ترى يا كعنا دي لقى سدح بقى لقى من هاتين وصل سدح بقى كم يرانس مركاو حن هاي دي قرب بقول لأنه حبيت هذا تو إسوي وين سكار كسر وكذا walaba maamul baad tartan ka dhigaysa laba maamul goboleed baad ka dhigaysa oo isu dheeli tira walaasay doon isan ta ku soo reeyna riixdan waxa ku riixdan waa dawladan aan idinka idii weydiinay aqoonsiga iyo magacana idinku la qaata kan doon yakiina labadaba isku tafsada laakiin tan agteeda laba mar kale dawladana waa dhisatay oo dhameystiranta maaba baahna laab la garacay afar tab dhan lagu soo xoolo lagu gurto maaba baahna marka dadka kan naxo ciidamada meesha laga daayay adigu tagaa laba sano waxa weyn nabadgelyisa ku xiran waa hadduu garaad cali meel kale nool kale uma taala dagaalku aad u joogsado meel qarinaysa ma tirto cid walba ka fawla bixi burbur yahay laga meesho ku geysay qasaare
الشبابنا ماشي كنت تا يلا واي ولاد هاي على دارا الله صاحب ضيوف على سعونا هي نجس يدينو يلا هنا كل ولادنا يدقان بيبتونا ميرت ما يقول أنا تبتون تودا واكون متضح حق يدوني يدقان مركب واحد ولا ها إن رأي أنا سكوت ولا واحد انتمي يا أنت تكلم قلين واحد سمين كريسي واتسميسي واحد بربوري كان يسوي بربورسي واحد ديلي كان يسوي ديسي واحد قحن كان يسوي قحسن وانا فرصه ما حضر عيل يا عرا يا معيبش يا حلقه هذا لو دمروا نين كاسو كيما ليدي نين كاسو كيما ليدي واحد اذا هي طاقه ما هيو واحد يلسا ام خوارك سانو تتنا سيدي تيوا سو دمات إذا كان يقول تعدى أنكو تير مايو تهيدو كماشا كما بيرسان قول تعدى أنكو تير مايو إذا لحد أنكو تير ميسان أنكو تير ميسان مكا بحيو على سكريتريا دي بدل صار بحيو وكتير سان ماشي مكان لقى دريرو والله سقطتها ويا سنة وأنا سكوب بحين يبدي قول تعدى إذا كان كما تير إذا لحد أنكو تير سان لا صعنة ولا دريريا فوتنا ولا استريا واحد يالي سان هطبا هو قادم وين تيتنا سومال لأن أول طيلة ديتو يا إذا مرحب هو قادم وين يا قال إذا ما وديني سوى العركية ده لا بد نعطيه خمسة سنة مودة تجنا كرانا مت بعد عو قاطع لقدين تقاطع ده يدي ما يا هاللي قوينا تها وسمال لو حتى يقرا أنا وارك أنا مع مقابلة دكتور تيرسان كرا معها والدولة ده ما يسرع عيار دول بكرة دسم يدي كيس كده يا سمال لا إذا كده سي حال كان تقطع روح حال كدوران تقطع أسا فرجان تقطع عو قطع لا بد هبين ما بديه تقطع علم كرا ما بعنا تها ما بيسوي الدولة بيسوي ينتري marka aan ugu jeedka meesha aan soo kali weeyay ciidamada meesha laga daayay adduunka dadka laga qoray ee beenta loogu waramayay in naxaybsha iyo aan kale iyo boorkaas ka naadis ka daayay SSC-dan iyo waxaan laga baxo dadka laga baxo SSC-dan waa dadka jibsi dad dareen jamo sanayada ay jibsi dadkan ayada galaafatay adwarigin boos ka qas SSC-da la baxdeen iyo qaatumada la baxdeen waa ta dhibaatada ay yahay dadka intay mana shaqayn ka doonto wajina male ayda ku shaqayso malaha heerina meesha ruux ku geelay ugu daaqayba anaga xidmo ana di waxa weyn cid ay u sheegaysan baa taa u sheegi doonta marka hadana adeedin Soomaaliland waa qabiilooyin hadda tan waa qabiilooyin soo taga waxa yar marka adeedina dawlad reer kali ma jirto dawlad jilib kali ma jirto oo ay wada dhalima jirto mareeka ku waxa weey madaw yaatan buli waa qabiilooyin sabba igiris waa qabiilooyin ma jirto meel oo tan aan qabiilooyin aan isku tagin hadba is wada raaciyada tan iyo xuduudba inta koobta isku dawlad hadana iyo madaw xuduudan kaba ahaato marka qabiilooyin kala dagan waxa waxna dhul baxanta iyo gada buursiinta tan isaqna ma maaha tamaa intii doonta ku dhex noolaatay dalkan xuduud buu leeyahay law yaa ka soo kacmin ilaa iyo kala garow inta u dhaxaysa waxay doontaa kala taadaan iyadoo intaas wax weyn waa ku qasbantay meesh ninkii naanada isaga cirka roog ku yahay xaq uu ka yeesay yaqaan maanta lama jiidiyo maray beer ma maanta lagu ma beerasano ma matirnaan roog marka ciidamada waxaan intamin ha ku dirina nimay iyo dib uga fadhiista hukoomada Soomaaliland yadda taraacada wada iyo naxaybsha iyo tan heerkii adoon si laga burburiyo way gaadhay heerkii la doonayo way gaadho lama burburin karo er iyo dhulka ka dhisan waxa weeyaan waa maqli sunad tan halka waa maqli sunad dawladdu u tuunka weynaa halka ku jira cid ka maaybisaniya sanad military gadda tan casriga wali dib la dhigay ku meedan haysan ilaahay baa taa wadana wala socota ina data laabta garacdan oo tan caalamka lacag ka kursataan iyo jahliyada dibadda lacag ka kurataan kolba 300 oo inaan inta soo kaxaysan oo tan soo kaxaysan 300 oo 300 oo dagaal ku wadan xoola kaga kurataan way diin qaad inta hore ay kurataan dad iimaan leedin inta hore ay ku filato dadka ay ka dayay dhiga ay dhagarta ka dayay magar baa faray kula jirtaan iimaan ma lihidin ni walaba inta aad imka jirtaan yar baa ku hadhay inta aad ayan si jaay dul joogso ka istaafurleysa oo baaqiga faraw ka qaada dadkan faraw ka qaada waxbana xoreyn maysan mana xoreyn kartaa dadkii meesha habaan ku xoreyn nadee macquul maaha xaqoo taga dadka ka xoreynaysa waa laga tagaya halkan xuduudda la istaagaya buudan hadii dadka wax aga wadhig wada yidii qaf ba kaanta ila dadka kaanta wixii ka geysan kareysi Soomaaliland gudaha wax ka geysan kareysi dhibaatada way geysatay laakiin waa tanbarsan doonta yad markale way doonta taa hayada waa kuma qati qodaxda u jeedka maasha kale dan dhul baanta waxba ma aha ee intaatana deegaan u riixna maasha kama jirto ma suuroobis nin baa shadaa wadu ni waydiinay ma jeertan u lehaday wuxuu ku dhawaad maxaad idinku maxaa rabtaan dagaalkan waa wadaan iyo xaqaan ka tagaa subax doonisa waxaanu doonaynaa buur kolkii hore ciidamada ciidamada qaranka buudan dhowr iyo 6 km ba noo fadhiin buur oo tuugtaan nahbeen kii waxaanu ku saxnaa ilaahay baa ogaan BM kaas kuna tuugtaagnaa buur oo rakibna waxaanu daatana doonaynaa buur meesha laga durko imka waxaanu ka haynaa buur dadan nahay dawladda buudan ma jarte 100 km ba noo imka ka haynaa naga durkteen 100 kaloo meel idinka doonaa kilometir waxdama ku wada hadlamayna buur aanu ma kayagu taa doonayaa
هذا نقول دور بحنتها موت على غن ما الله نروح رأي لنا قلي ويقول بقول كيلومتر بعد إذا كاينا وحن دون إلا كلية وشتى ده حيون بقول كيلومتر أقل من تقدر جرو وعن إذا كتر كنا واحدة ما يديمو يدينا طالو كايلر إم كان بقول بعد إذا كاينا بود وأنا ما كأي يقول تونا ده ديرو دون يكرو وديرو دوني إذا لقوا كل كلا يلا واحد يروح دور بحنتها لقوا كل كلا هي تحسينا حوي ويا يرتي القافية أنا عسنا ويا دور بحنتها أدي إن ده هي دقها واحد لبادي من العاب بكو كورانسا ورجع العاب كورانية وجريت ده العاب كورانية إنه ورجع العاب قادس ويدين ملك وحلو قاطع ماشى وقاطع إذا كل مريح كرايو لا لا ما تقال من كرايو والله يدين طريا وأنا عيدا كل ماشى ودش أي رجل جهوية هنا كقرا كنت أتنح الكاد لسان وعد والبرد وبعد الله سمر الله قد يبوسله ده تنج جبوي له إساقلي أيوم أنا ماشى كحر النطي وطت كل ماشى لها هذا يمكن لا بيل دام بار سومالي كسو قصنا سومالي كسو قلنا القصه ترسنا ماشى يلا حكي حدود وع بيل دار حكي حدود حكي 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 حدود هذا يمكن لا بيل دام بار سو قصنا لنا أن سومالي لن قصة ترى لا توطن وطنة حكي سومالي لن حدود إلى حدود وطنون يا سومالي حكي برد هو عند العام غير كي يروح الكدجو يا غير كي يروح الحكومة مايو ودي الغاف سومال لان انت تكتب حدود تدو اللي مخصص فيها ما كان يقول حيلات هاي هير كدون سن سومال لان كت كجور كرتم يصير لها رجعت بيت تشوجا كوب يلا بعطيك شيء تو انت وصل ما هين كوب يلا بعطيك اسمع كجور كرتم يرمش ويجي عند سومال واحنا اللي بيجيلك ما احنا اللي بيجيلك سومال لا ويجي عند هيرك هل كان مريك كيف سويتها وكنت تبع مزيش انا ما حد كرو الى يوم اللي قد عمونك halka kala tahay waxa dadka tan wala soo raayo dadka berberiye hargeysa dhexda warshadaha dhexda la isku keenaya kuwii tan halkaas ayaa afrika halkaas laga qoodinay anana ka shaqeystaan baa anana halkaas shidaalka iyo wax soo saaro haba ka shaqeystaan wax dad wax dheer halka gacanta idin la gelis laakiin waa nala qaadan la dhinuma qaadan isaro macna xariiq lama sitaan batno waxa ay ka yar xukun macayb shaq waxna meesha kuma haysan meel wax kuma haysan ana ay shahay marka aniga waxan dadka tan u soo galay nima iyo dhagarta iyo dhiga iyo ciidamada soo wadaan hala jooji hala daay gidaad aanan ku dhuntu doonaya meesha wax la xameesha ku haya ma jiro naaybsaabna macna wajigiisa iyo naaybsaa yaa markaad imka eegtan naaybsaan hadduu loo kayay ilmo yar oo afar jiro isaaqa hadii loo gayo inuu bareen lahayd isweydiin mar macna qaabka markaan gabayada dib u raaco isaga yeyna abdullahi xasan isku nooca waan tabta nakaas wajigiisa markaad eegayo naaybsaha iyo cadaawada ka muuqato ku dhashay wuxuu la nuciyay sayidkii la nuciyay sayidka waxa lagu isaaqaati la soo qabto oran jiray halka ay lagdo iyo xir xiro inta macnuusa soo tuubta habada ay ka daayo aan bareeyo oo greenti waa noocinku ayaa ka muuqda kanoo ilmaha afar jiray hadii loo kayo bareen lahayd odagaas waxa ka muuqda waxa weeyaan iyo carada uu la kariyo ka muuqata uu bareen lahayd fartiina di loogu yiraahdo waa isaa hal caawis ahna di loogu yiraahdo isugu joogsan la isweydiin ma magacba hadana soo qaadatay noo magacii daaradda Soomaali ka madhay awlba magac daaradnimada idinku waa ku shaqeyn jirteen laakiin kuwa kale hurday ayaa noolaysan maanta toosiyay Soomaalina toos baa kala madheen hadana halkaas aba barkuma taala hadda la saxanood dhamaato hadana deedatan inuu wajixuma meesha taalana waxa weeyaan yaa yuxu fiin meesha imanayso uu qofba qofada tan tuulo waliba idinka soo taagan tahayna taasina isweydiin mar taana idinka ka odayay go'do hadana sal la wada noqolaysa wax la wadayna sal la wada noqolaysa idinka ka waran doona taana toosba kala madhan magci kaaro la baxay marka waxaan anigu soo galacaa in dhibaatada iyo hadimada la daayo inta la kaga haro waxaan ma suuroobiyo waan xorinay SSC ba xoreysay waxa weyn halkan khaatuma la xoreeyay ciidamada SSC ba dadan meel wax ku riday in wax lagu yaaco dadkan go'j cadaad dadkan go'bay ku jiraan taa baa qola qaaday waxaan dadkan waxaan wadanay badina ma dhaxaysan meel bin wadadkan waxa sanu masuuloobay nima iyo dhibaato inta geysi karso ciidamada ka daayay habkan kii mashkiinsa ka daayay taabaad ka baxay ciidamada meel kale la isugu ka daayay waxba Soomaaliland ku hayso maydan tu dhanti qolay di turay ciidamada ka daayay meesha ay dadka ka daayo nafsa nafta oo doonaysa u doonayaan ciidamada reer iska daayo ka daayay ciidamada meesha ku leensan garowe ilaam iyo wuxuu yaa yaa galka ayuu dhaawici taasay taasaydan wariba ay idan ka nahay iimaan inaydan lahayn taasaydan ka nahay waxaan wariina soo wadan doonaysa wanaa yuu ilaahay ka cabsada nin walba ilaahay ma tiba taagan reerkaaga iyo ubadkaaga iyo ubadkaaga uu wanaasanaado wa doonaysa umadii kale wad ku duushay marka waxa weeyaan imka taalinnima soo baxday iimaan tara soo baxday macayfsha iyo xuno xaarana soo baxay oo wada wuliba garaada saddex iyo soddon garaado wada sakaraada ida kale dhayay imka waxa la socon isugu yimid waxa ka geysay taas abaaya saddex iyo soddon aan wax caafimaad qaba ku jirin oo inta horeba qarsan iyo dadka ku saaxanayay laakiin xabad oo ka qarxad halka ku fashilmay way kale idinka bariyana ma waxna kama qaban kartaan sida dadkaas u yahay daaya xukuumadda iyo dawladda saytaa loo daayo buudana yadoo wala suuriyada ciidanka dadka la bixiyo afar ila tasacadood baa loo qaban doonaa haddii kale bixiyo wada ciidankeeda
la asxaabnaad waxba lagu fali maayo gudaha laga dagaalamayo wixii ku jiray oo ku jiraya labada dhanba laga dhaafiyo waxa leeyahay wax dibadda jooga SSC wax dibadda jooga ayaa dadka wax dibadda jooga ayaa dhulka laga jaraya la asxaabnaad gudaha cid ka dagaalamayso xaramki ma la asxaabnaad labada dhanba laga dhaafiyo wixii dibadda jooga ma joogayo kuwa marka ayaga is soo dhiga halkan ku jira la asxaabnaad waxba lagu fali maayo ama daaqad qoriga kula soo tirama masajid la soo gala la idin ku iman maayo waxa leeyahay wax dibadda jooga inta dibadda buu inta la soo gootay ka soo daracayno ayaa cag kala marin doona wax la dilay wax la qabtay wax bidlaan kale laga dhigay garow ka bacdi inta la saacanood ku jirtay ayada taqaanaha xalkay ku halka wax soo maraysay ugu noolaan sa ayada taqaana isweydiin ma lahayn dadka soo dhiga inaan qixi doontaan isweydiin ma laydi ku meeray wax la saacanood laydi ku meeray ku jirisa ama aruur yaa ku jirta ama tuur yaa ku jirta ama shabeey yaa ku jirta horta inta dibadda joogta aakhira loo dilaya oo garow la isla galiya inta labada dhanba laga dhaafiyo laydi ku meeray laydi ku meeray la saacanood si aad ugu jiraysan aad ugu noolaan sa laydi ka yaqaan marka taas ay imkay taagan way soo gudbay gooc cadal ugu jiriyo tamim ma jiro waayo waan iska kaayay daboolin isbaab xina sabate aan nahnaadan iyo qolbada tan saddex baabuuro dumar meelo looga soo mashxaro reebel ba maanta la siiso waa urtablo hadana saadaba loo baroorta anaga ani tirina ficayna imka waxa taagan iskeen siiba meesha taala marka anima iyo ka bax wixii aan ka meermiray laas aanood ku soo haray iyo toosba loo wada hadlay shabaab ka bixi weydo iyada gacan ba la saaray xoogan ku kala bixi la bari maayo laakiin ciidamadiina kale meesha huwantay meesha la keenay waniba yow intaan ka badan dhibaato ka badan ciidamadiina ha ugeysa ciidamada gurta oo ka baxa magaalada ka dareera lalama dhigi karo lalama dagaalami karo somaliya ciida keeda lalama dagaalami karo isuma dhigantaan yaanayd hoy sakaarka iyo afka inta taagtaan maamul goboleedkan maamulka dadkan somaliland iyo maamulka dadkan muuse bixi iyo dadka budubadaadan iyo waxaan muuse waxaan u dhaafay muuse bixi waxaan u dhaafay isaga ka hadashiinaya maanta iyadoo meel ba gaaray نكو فرت خوف في قلق قورتها اللي جت جبنية مين أسوي لسعن موسى نكو فرت خوف في قلق قورتها اللي جت جبنية لا كان قاعدة واقف دري ها حلك وحمر يا تلا كان قاعدة وارد عفوا وحن فرت نكو في قلق قورتها اللي جت جبنية أبي أحمد بحر قال هذا ورق عين كانت ثنا قاعدة ولا قاعدة محل وقت كذا قاسم يدي عتيرتي على الله كان قاعدة حلك وحمر يعني وجدت ده مش كتير تطر يا ما كون شربان ورصة ثلاث كاميرا يعني سبب التاجن أيام الله شقيني هل كان كبر برتا قال الله شقيني الله شقيني موسى بهالله شقيني مر كان موسى عن كذيو موسى تودانيو إن بحاول إن أركك حسين موسى بيحيو إن عيدان بلاد كل موسى بيحيو حن وضافه موسى تان وضافه خاص تان وضافه والله ديل كرين الله كان قاضي وأمريكا كي يشين والله كان قاضي وضافه مدو هكو ريل عيدا بدنا قاطو تا حق أنا فرق لبها أنت أصلا مسوق العاب يتكا ما تدا يين تتن لقد دايو دبات دايو هدي بدل لقد دايو لقد دايو حن سروبي لعب باكو قران سنة ما سروبي سو منا تعلم كرتا من ارجع كرتا من هوري كرتا يمكن دي بتعلس فوق سنة يسمع ترى طب يلا حقا واقع واهر بس هتين كرسا ما كان الشباب بيا عندي نولش يدا طنين سحق بحد ما ماشى صار صعد افر يلا تصعدوا ايا الله يديق بطول مركي كبش ودان تولي سلي انا قال لك اذا بدك تايب انا قلت له كل بسط حب قلبك ان سوى كان حدا وعمش يلا الله شافي كان حيد كعقبة لبعض الياهدي من الجاري حدود دوا كسوة ثلاثين واحد دل كوتا بارس هتال لين ما أنا كوتا قال مسوي واحد دوا لجس شيء دي حق جاي ليه واحد كوتا قتير إنه واحد أنا واحد وين ما لهم هي لفي نسوا يا أنت عصام سوق ليدك أنت واحد روحك سير يا كان كل كشنا طن كير هذا يغنا هبي أنا دوي وأسوي الجوف يعي يا هنا لما لو قادينه بدن بركي يسوق في عي معناه إذا ما حتى معيش أنا إذا ما أفلقتني إذا waxaan tirina maan taaban imkan waan sheegaya waxaan tirina sheegaya waxaan tirina maan sheegay ujeedka meesha ku jira waxa weey kelka shanad waxa halay dowlad deegaanka Soomaaliya chaans ma helo dowr iyada badka ama laba ta sanado uu dhisan yahay halkii uu ka faa'iideysan lahaa maanta min ilaa gaashaama iyo la isaha maanta la xasuuq iyo dhulkii laga qaaday intaas oo dhan ciidamada waa wada kale ogaadeen uu ka wada qoran lahaa ee maanta markay Itoobiya soo kala gooday soo kala daashay soo jeesatay loogu iman lahaa 250 kun oo ciidan iyo deetana shicibka wada ogol oo meel walba looga banaabaxay lagu soo dhaacay ma qoyan loo joogsanay wuxuu ogaadeen ku dhaqaaqayo kaliya oo riyada iyo dadana idinku noolada iyo dawlad noqda oo riyahay barku waa gaashaa maray barta sheekha ku tuma xarsin dib u reebo sidii dib u reebo kal karo kaliya baa loo yeegayo aba iskuul labadaas la yimid saaka waa dareesan dadku waa dareemisa dad diin ogaadeen waaga saaka bariyana waa darka saniya damaaciga la idinku hayo aad tareentaan wax ma ka qaban kartaa bana qorso waa maya idinka dareensiyeen la damacayo kalka Soomaalida in la damacayo maanta dawladda deegaanka Soomaalida in dhulka la iska damacayo idinka dareensiyeen la iska qaadan karo taas hoos la soo haasheen qolada ka qaada dhulka soo idinku iman mana inagu in qolada dadka qolada aan ka saara tiibay daba socona idinka dareensiyeen kolkii hore city waxa bixiyay cadiili inay ilibaad bixiyay
كل كده مرة حتى أنا عشت بأمريكا مكملش يمين سقوط دوني يتيجان كان يمشي لقول أيوة إحساس مشي لقول شغل إسقى حتى أنا سوون خطأ على من حيوك مقادنا يجا حتى أنا قلت شوية كل تفنى إسقى يوم واحد دون ساتة تفنى واحد دون واحد وانو كان نقلنا ربيع عبدالله وانو كان نقلنا دولة ديجان أيام نقطع سنة كل كشنات أيام كم نقلنا لا كمان يتقال من مني هورنا إسقى كان يجا بيجي حتى أنا يجا بعد باتنا كان يتقال ما تيجا كان فينا واحد بمرسات مر كمان تصاماري وكذا بحال كذا يا مامو الحمو عداوة دي أنا عايش شيء ده أنا كلا فرفر يا بيا كوز كون تو ما بيا أورون توبيا كات والله أنا قلت أنا كل ما أنت واحد نقول لها ديجان كلي هي اللي جه اللي يستا واحد نقول لها ما أنت دور ديجان كسؤال كل كشان أطول نقول لها ركوما يرى لكن قبيلات بيكون شقي يعني إحنا حاران ويا كتير تيجي أنا عايش شو ما تقول أنا عبينا كل جود كاشا مرة ربتين هرت شيء خار ربتين واحد ربتين أنا غيرتي وحربتن أو برا يلا فعيس وحربتن تنو آخره درتنو ما أنت كل بشر كلو صحراء إنسان وتل وتتنا شارسة ستوا كترتن وما دور نمر ربتن عدول بدك أم بعطر ربتن كل جيم بدك تنا هذا إما كان لا يدكوا صار نظام ما أنت دماعي جو تري مثلا لكن بعد نقول إنسان وين بري أما كان كمان كرتان وما يا واحد يدكوا واحد يسجودان سبن سبن كي كأنتي نقص ما يتعلضة سنة كيف أنا مرو سجودة ولا يدكوا لي دي القاف ما طاي دماعي جدك ما كان تاني halka ma isbigtan mar isbigtan soomaali halka ma dhigtan maanta ma dareen siisay soomaali dadka dawladda weyn waxa la iska qaadan kar ma dareen siisay xabashiidku ma ku soo jiiday iyo orama ma dareen siisay idinku ma dareen siisay inaga nabad kaliyo qaad halka lagu socdaa waa sheelada waa sheelada halka lagu socdaa laakiin marka la garato taasanka durba waa dareemisa marka dilay wax sabaysan oo u sameeyay xaba banaan baxan iyo ka tag dhulkiiba wareegayaba la doonayo dhulka laftiisa la rabaa had ku diidi taalo الله يسعد دكتور سيد سيد هذه ثالا ده بحال الله يسعد لدكو لدكو دين أيوة حب لبعة ما بكرام رنا لسارة لا هذه لدكو دين أيوة ثالا هون لكن نسكت رول كي يقبل الدوان يا ثالا ندي دني بالي إذا كان رول كده نسيء وتما ده كوه ترى هي بال رول كذا قاعدة يجري أو شارس رول كهلا قاعدة يجري أو إنسان رول كذا قاعدة يجري إذا كان واحد درس يتيه دولة رول كها إن سامر ده رول كده لسكا قاعدة كرو تبيبه كوريا كي عند لو تعوون يلا كوا كل كشانات يسيو كتبين هذه الأديس كتعوونه إذا تدخل وقت ديجان يبدأ تروح ويا وسكا كبرية وتهريبي intaan dadana dhaabeen ki ka hadlay intaas ay doonaa taa wax iga dabeeso dadana ku dareemaysa halkaan iska aananay waa taa maanta la dilay taa la gacantina ku dhisa sabasabkiya halyeyadii halkaan ku dhiso dadka halkaas sanadkii uu mar u dabaaltay oo xusa tanaad keentay halkaan taagantina laga tagay in Ethiopia laga tagay Mustafa Akhtar Paris deel qafa looki soo fudaa farta laga gelin wadada ka seen taaradis yaa boor gaadadis iyo ilaalinis walaga tuqan tuqii gudaha loogu daatay la xafisay soo tila baari imma kana waxa loo daayay wax laga dareemo dadkan ee tabaana kalo waxba lagu gujinayaa ninkan wixii la doonaa lagu qaadanaya waxaan laga dhigay madaxweyne sharciisa waxyaalo kale oo dadkan u jaajuusaya waa lagu shaqeysanaya sababta cagta loogu dhigay way saaf hoos xun looma baarin hadii laga xishoonayo oo la doonayo in meesha si joogo laakiin waxa weeyaa wax lagu helay isaga wax lagu helay waxyaalaha barku dulba lagu quranaya dulba lagu quranaya arrimo badan buu fududeynaya oo kula shaqeynayo lagu shaqeysanaya waana ka soo yeel boodina way soo weynaysaa taa ogaadintii way soo weynaysaa halkaan ay ka dhigay dawladda ee samada ka waxa la isan noqon la marka 200 iyo 100 kun ka hortaan oo reer walba la xarsinta wadaan la idin sacabeeyo id harta wadaan la idin sacabeeyo waa la idin la dhimaan laha laakiin idinka dadka kala maray oo u dhashax maan heerka ugu liitana jigjiga gudeeda tu dagaalamaysan ninku wani ogaadeena marka ninka haa tan waa bas laabay istileenba aan idin iyaga ahayn ilaa loo xidhan ninkaasi amaan ma helin kolban nin baa imanayo qabritaar gaarinta ku taba dhagu dhagtay tab kugu dhufanayo war maxaa meesha ku urusan nin reejisa weeyaan nin iidooray istiri maba oo yar markaa reejisa ma keenna kartarana kiyo kaba daca saxrano inka gaari kugu daba rugay ayaa dhagta kugu dhufanaya ilaa lagu xiray amaan mahilis marka lagu xiray deetana gacanta aad gashaa saliyada ogaadeen ku aysan marka aad gashana il ma yadaa ku idinka kala tabo ilaa atiyo laga ka tarayo erkay ilaa lacag laga qaaday laguma sii deeyay saasad ku jirisa marka la idinka kala tabo lacag baa laga qaaday waana in yaro kirishbiye meel la kaga madhamata halkan uu joogaa cid walba joogtaa ogaaday uu joogaa gaadiid baa wataan marba ka shaqeynaya anaga ma oran inta tan war in ni saaqayo yini ogaadaan istiin anaga cali iyo ID baan yiraahdo kala qabanayaa arskaatu meel aan korbaki kartaa laakiin dhaqanka idinka gaaro hadda laabta karaa haddana dad gooni goosaf ku sheegay Soomaali diid ku sheegay Soomaaliye shaqada ku maridid nimanka kolkood xaraanta dhex dhiga batina kala kaxay maanta intii dala nolol ee kuriyo beek hadana dhaadho tan arkayo tan nimanka ay soo qoray Mustafa Xanaaqay صفا اكثر وش سمينيا وش سمينيا حدود تو كينيا داتنا ايدا بو كينيا قنجي ودك لغا كوجينيا يا كو دحدا
وقاعدين وح مودة يحضوطا باش كتجحا إنه سومالان يو قاعدين كده حيو كمان حيو وح كده حيو سومالان يتوب يحضوط برجل تجحي وقاعدين حوا وبرجل كبيض السعودين حتى النبطة واتقور سطحي إقال النقود ويدا قرر حيو قاعدين حتى الله قرر راعي عبار يا عبار بيتور نت عالك إنه قبيض بسبيلي إنك كران يعني ما علاقة وعم كجي سلي برجل صلاة تجحي مش ور بوه ما هيسان عقف ماشى مرتين إنه كارا لمريل وجهي مذور ما هيسان شلون بسويته مريل كبار حبكو فرنس حدود السومالا واللي قد دباتي يدي القفقة كمان مريل كبار أيضا كيني حيل سلاس كيني مكستان ديت كيني مالا سبان كيني أبي أحمد كاسان كيني خلك نيجي بورس كتبا ماشى حاران كدكت وتحكى سويته تتفر وين حكى وين قط ما يمان حبشة وحوس بس وبسيت تبي وين يحرشن دبل ولا كذا بتيجي دبيلة هي حرش بيتهاجي إيه حلقة سوبي سكسي إحنا كم يفيد الحضور مرة علي أنا مركو وقاعدين خصوصا مثلا دولة ديال كأسا مثلا كي نيو بورس كأسا مثلا أيات حلقة نسا صوت تبتها نقدر ماشي حرام كده مستوى قال لجوج قال يوم مستوى قال أنت اللي ما قال يوم حتى نروح حتى أنت صوبارة حضور ما كله لها حلقة ما جاي دك جاي بده صوص ما له ما حلقة تطاعته ومستوى قال حان بر أيات يالو قال دي لجوج ما قال يجري مركا كاسيزو وكويت وعجار ليدي مركا كان حضور تن ما عطت كان كرتان أنا جي سومال إثيوبيا يو سومال لما قرحة يا هدي ديال قايف كأدين وإذا نسي إدبل لو تشوج وينه واحد ده ثاني يدتوس أنا أوكي وحن يدتوس أنا مركا معنى تشوجست على حدود تشوج تان وحن كورن تاع أنا جو سومال هنا أنا واحد ده ما تشوج كرتان هذا لون كتير منه أنا بدي نيو بورس يا كل كشال ما مبر مكرر والدي سود وين تشير مركا دوا تشارة تاع فرد قال لي كك عيال كيلومتر بين الكورن تاع ملبي كيلومتر يدك وسكار كتاعي ويسوينيني وانو دي مونين تيري تينا نوبري هيد ما موست يا مانتا نوبري هيد انا واتو لو تيغان كي سومار دي نو كو وينيو تا تلو واتنو وا دالكي نيبا تيماتن او كيين كا ايا تيماتن تي واحد ايا دو فدغي دي كتمن هل كيلومتر بلد كور من تيري ماركا او ما قالنتان وا كو ميركا تينتا ايتو كون وخبا هين بانو هل كيلومتر دي كور ميري تينا وا ايدكا كو خاري قنا تا دق دقار سمايسان هلكا واحد تو سنه لا دي كا قاده حدود يوم كل يوم بروح نشوتين أنا وحيد توبي أنا يسوع بنحوي أنا بيرين لا بضرة إلين مرة نكون شري مني وقفت جو وين بعد أنا وقف بالعربة ديس كصوت ولا هركس سوكس وتجي ما حد عايم مركز نقطة وأنا ما كان سان سركل ودع يبى بتترى صوت يطلع ده حنقتيا إسلا درار تهدي ليدي جين ويا هدي ليدي جين ويا نيو بورس ده تين مرك عنك سعد هذا عنك الوقت ليدي جين ويا درار تها حلك السودان يس يتوبي يس كذا عارف شقدي ليس كويس دي هدي حلك ليدي جين ويا العدم عدمت كل ويسوا دالين بين حلك هدي ليدي جين ويا حتى بقى هذا لا بين كل هذا عظم إنك تديدنا غير كذي بتجيله بتوانا يا ها مرخى مصطفى حناقي يطلع تنو حناقي نحن سمريا حال كانوا قد سسوي تك تك يخ حدود طيعة عن كريم وقعدنا يك مرحى يو برجع له تحيين وقعد حما حين برجع كبير لا سيسعوني دي شيء بي شلون ما مشي سسوي تك تك مرخى سين نظام يا خلاق لهم كوا دنا ولا نهدي أدوني سن مشي نشوفني ويا حدود أنا كمرحى سان نقول قعدنا يتوب أنا كمرحى سان أتذكر ممكن كرتان كم سمع كرتان تحسن أنا كنا وحنا تيجوك ستين alfa shaqada digeen kara halka suudaan iyo iska kala etiopia anaga digeen kara inanka tagu ana reer koodi ayu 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 tagi ayu geerood butaanay laaba ka qaatan etiopia etiopia dires ka setan etiopia halka farta la ku faqawaan tagtaan idamadu way isku soo daalin ee ku qaram ka yeelay etiopia yihiin iyada inta tan tii beelfti way isku soo daalin marka maanta nasiime doonayaan tolay qaado aya alfa shaqada digeen hadii aad idab sameen weydan halkan joog weydan أول أسبوع لكن دق دقائق بين سبيل حدود دق دقائق ليش إنه والله عرضه المصفى عرضه دق دقائق بال أول سمين جاي ليه الكردي ما سمين كرتان كاسا أول صعدة هلا قد بين حكومة سوماليا هالكل ده رسلنا هذا الرجال وطالا بيرجعنا سدتنا يا بيحمد فرت على تقصى فوق فرق فرت على كل عمد شو بيسان سكت شري وطتنا على طبعها بطيلة دنيا شارني ما هل سكت شو أنتي نايا أول أسبوع ما طلعت قايا ليتك وفرت قول كذا كلا جت عطنا عطنا ترين تان واحد لعذان سوماري إن هدي واحد ويا نوجادين كم لقون صعدين هدي سوماري على قص صعدات لعذان مركا كلا جت عطنا نبض ويجوب تنا إرهرة على الدنيا إذا كلام مرا مركا إذا كلا جت عطنا مركا صعدات عطنا يا سوماري وعطت يا سوماري سوق عطا مركا سوماري حدود بك اللعب إذا كدليل واه مركا إذا كوا هل كتاجن في مسوق على جوجل هاي سوى تاجن مسوق فل كدونيس سومالا أدم بري سوى هل ككلي أفريقيا مثل جلها ضيا سومالا ويا إذا كنت في المدرسة هاي نادك حميجي، مركا النجا وحنا نجا من الحياة، ما موسنا النجوم اللي هدين، سود وين كل النجوم اللي هدين، وفتح مقص أو سكارك التاجية،
وداتنا كبه هور مهر كيلو تلي وقت حسن واحد ضيضنا نقول يزيد حبينا كنا واحد حيني توب ياسع وحنا قاعد حي توب يقود هذا لقنا يقانه برا صعب وحلا يقان هير تولي مصطفى أكثر وهير تولي برا صعب ما هير تولي ويا أو هير تولي مصطفى أكثر مركان مركان ورا أنا قاعد مونينيني بركة توبير ولا تقول لبوا سسيسة ده ترى تطك كلام واحد عيد إسا ساكن هو كلا بري ولا يسوي مطك لها بمشي يمت حنا كما قبل كرتا مركان إنتين هاي تقول في اللاتو أنت أصلا وصل كلام وقاعد نرى يعني ما كنت أدري وفي عدد سوري كل ما ملك وكوتشي ليه تتنا هذا هو تين عشان يضرب حكى على الكايس كل بور مس وكوتشي نسا كل الله سعنه سوكتشي نسا دي بتنيه هدي بدل ملك ودولي بينا تفرتان دول سايزو إثيوبيا يعني كم تقال من نيو بوليس وأتلي دينو رحجي دي بتضرب إياه هدي بدل كيس إيه رجع أنت وصل خطين لا الشباب كشركة هو خطيبة تين تيجي تيجي يا وضعي شو قاسي أنا وشتي الشباب ما وشتي تين قاسي سادة تذكر روك وصل خطين لا سعنه تذكر روك وسادة تين ليه إثيوبيا شقق مرها الدولة تيجان سمر شقق مرها كل سادة توصل تلا أنت تري دور كله ببوريا تري أي صوب حتى كمان على اللي جيبي تكاس صار marka waxa yeelisan oo ka dhigay tii halka ay raano italka ayaa wada Soomaalana leedana cidii qorto yaan idii ajabnin gaar yar aad dibilaha ee hadda sheekada ka qaasan cashuurta qabri ah ku geeyneen tuutaha yar la idii xiray iyo dadan dhashiika saar yaan idii ajabnin waxa wada dhaftay Soomaaliland marka la isjiro cidii idii diratay u shaqeeya Soomaaliland halka tii sabayn qorsa inta samso soo galay inaan isku mergin assalaamu alaykum ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي واحد هذا أبي إبراهيم محمود. وحنا هاي مواد كمية مواد اللي إنتها جمهورية الصومالي الآن. وحنا هذا تعلشت إنه وح كإيراده. هل يلا هو كإيراده. إرجع الله سو مقع أبي الصومالي الآن يو وضح هذا. وضح هذا الجمهورية الصومالي الآن يو الصومالي أنك شكي. وضح هذا الصومالي الآن يو الصومالي أو وح صوب الهامين. إلا وقت إلا بده يكون يلا بيو طبعا كي. حال خاصه ولا بدي مدحويني وقت جا شوي سيلاني إيو أكو كل مين مدحويني مقرن سعيد شريف سلا أفكرتين إنه وضع هذا لذا أي هالك هكسي وضع وح هذا لي يميت حس الشيخ محمود وهالك هكسي عم بقى هذا وشريف مريني وضع هذا لذا عسى قط بابا ده ولا سلا سوق هذاي ولا جو وضع هذا لي أو واحد شريك مقرن سميس كسارنا أو كسب سنة لبد دولود دولود تشمريت سومالي لان يدولود مقرن سعيد سوماليا waxa lagu wada hadlayna Soomaaliya iyo Soomaaliland bay aadan ma yahayn dawladda federaalka iyo mi wada hadlayn iyo wax la yiraahdo magaranaysay Soomaaliland waxa wada hadlayay dawladdi hore ee Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ahaa labadii dal ee wax wada lahaa midnimada horena ay ka dhaxaysay marka ilaa waqtigi ka dambeeyay markii uu qabsaday farmaajo waxa timid inuu farmaajo uu jaha kale qaaday oo uu jahadii wada hadalada iyo soo dhaweynta labada dal uu ka leexday marka waxa timid inuu pressure saaro Soomaaliland jiritaankeedii iyo magaraysay isagoo u arkay inay dawlad kamid tahay kuna talaabsaday talaabo inuu u soo urursado sidoo ciidamayo ugu heli laha qowdo kale oo Soomaaliland dunimada ugu soo qaadi laha tiif alxamdulillaah intii uu joogay may dhicin markii uu tageyna halkii buu qorshihiisa ku barbaray waxa timid marka hadii aynu in yar dib u milicsano wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan markii lixdankii labada dawladood ay isku yimaadeen Soomaaliland ictiraafkeedii soo qaadatay Soomaaliyana ay magaranaysay Italiyaanigi iyadoo koos jirtay oo ahayd iska transition period ee la geliyay sidii afti looga qaadi lahaa dawladda Soomaaliya 1947 ayaa waxa weeyaan Soomaaliland hore markii uu tagtay Italiyaanigi intina ay wuxuu macmalayn dabadeedna wax midnimo u eeg oo saddex qodob ku koobnaa gabigiisuba ayaa dhacay oo ay u bixiyeen acting of union acting of union kaasi qodobka koowaad ee wuxuu ka hadlayay oo uu lahaa waxa midoobay laba dal Soomaaliya iyo Soomaaliland oo Soomaaliya Soomaaliland ay waqtiga tahay magaraysay goboladeeda la xusayo iyo badkeega inta uu dhulka uu magaraysay ku midoobaysan leegyahay Soomaaliya sidoo kale waxa weey inta gobol ay tahay iyo badka ay ku midoobayso ayaa la xusay magaca loo bixiyay ee sharcigu u aqoonsan yahay waxa ay Soomaaliland oo la midowday Soomaaliya oo la baxday Somali Republic saddexda magac waxaan ahayn oo lagu wada hadli karaa ma jiro waa dawladda federaalka iyo waxani waa waxyaabaha ay ku sii kharibeen in midnimo labada ummadood mar dambe ay isugu yimaadaan tusaale ahaan haddii aan inta yar midnimada laba erey ka dhiraahno 1945 ilaa 1950 intii la soo gaaray
دولدا مجرد إنجليز هو هي أدور هذه نسي إن شنطة سوماليات مينيمو أي كذا لسه دولت سوماليات أو شنطة قبالة سومالي ودكتك كوفان إلا دليله عدة مركا كهرت ميت إعلام موقف نقطة إيطوبيا أودي دنيت مركا نكية بكر كا إيطوبيا كتليني عدة دي دنيت كهرت ميت واحد هيدون مجرد إنما كا سوماليا كونفورت سوماليا خاصة واحد دولي بره بلدان الله أركتين نقطة مجرد نسي نكية بكر كا هاي إيطوبيا كتليني دجال لكو قادة إنجليز كي قرشان ودي marka midnimadu mar walba halka ka dhaqaaqi lahaday ee midnimada mar walba hortaagna waxay ahayd koonfurta markii si bilaash shuruuda ay Soomaaliland qaadeen midnimadii ay u geeyeen wax shuruudo ku xirmeenana waxa hata la keeday in markii dambe sida maalinba cabashadu meel u taagnayd in dagaaladii dhacaan jabadii furmaan dabadeedna ay Soomaaliland iyo Soomaaliya 1991 hadana ay kala noqdaan oo Soomaaliland ay tiraahdo war wixii aan ugu darsanay walaalayaal waan kala noqonay idu kale wixii ni haysta marka hadii hata la wada hadlayo waxa lagu wada hadlaya Soomaaliya iyo Soomaaliland ee lagu wada hadlimaa federaal iyo waxaanu caas waxaanu ku talin laha oo aan oran laha Soomaaliland hadii aydan deeyineen wada hadalada oo wada hadalada galisaan horta iyaga Soomaaliya amar walba miska wayna soo fadhiistaan hadii iyaga Soomaaliya ay soo fadhiisan waayeen qayb ka mid ah sharciyada aynu burinayna jabinayna halkaana waxa ka imanaya in unionka uu breach of contract wax leeyahay aanu halka ka galo marka waa in horta ay taasi meesha taala waa qodobka koowaad qodobka labaad hadii ay doonayaan nimankani in midnimada oo aan balan bii u bixinayno inagu balan eegayno waa inay Soomaaliland qadiyadeedu u naaqdo Soomaaliland Soomaaliland balan bii baan u bixinayna hadii midnimo ku dhisan hab xirfadaysan oo aan sidoo kale ahayn la galayo xitaa waa in ay ahaataa koob in horta soo burburiyaan waxa la waxanay federaalka u bixiyeen iyagoo unitary ay dadka iyo dalka u yimaadaan marka iyagoo unitary ay yimaadaan ee miiska soo fadhiistaan ay iyagoo hal maamula oo sida Soomaaliland ay yimaadaan oo wax federaal leeyahay anagu lama aan heshiinina ay ku yimaadaan markaas waxa noqonaysa wada hadaladii si dhaba looga sheego wixii ay noqonayaan ama lagu karatoo ama lagu heshiin midnimada si toos ah looga wada hadlo way qaladaadkii ay gashay dawladdiisa ilaa ay kamid tahay in niman aan matelin ba waxa la yiraahdo magaranaysa ay Soomaaliya oo federaal sheeganaya in inuu raad wada hadal bal galina maxaynu kula galayna ma federaal baan ku biirayna waa su'aasha koowaad haddii ay tahay in federaal ku biirno oo in ka talaasulay wax Soomaaliland la yiraahdo nimanka wada hadalada oo aan la sii wada karno haddii kale waxaan u talab buuxda ku soo jeedinayaa oo aan oranayaa oo aan xukuumadda waliba tala dheer u jeedinayaa iyo wax garadka Soomaaliland oo aan leeyahay war wada hadaladan xitaa ergiga la soo magacaabay imanka anigu waxaan u aqoonsanahay inuu yahay safiir loo soo magacaabay Soomaaliland waa in loo aqoonsado in safiir Soomaaliland loo soo magacaabo xafiiska loo furo halka uu ka taagtaan hawlihii Soomaaliya uga baahnay Soomaaliland qabtaan laba dolo jaara inaynu nahay marka lagu tixgeliyo oo taa aynu sidaas u dhigno oo aan laga dhigin in wada hadalka waa wixii aan wada hadli lahayn ba meesha uu ka baxay tusaalaha hadayno nin wada furano tukaan oo tukaanka labada qof ay wada furtay mid ka mid ah la waayo ee kii tukaanka u haray ayaa xaq tahay inuu ilaaliyo marka ma aaniga oo de tukaanka u haray ba midnimada ummada Soomaaliyeed haya mise ninka tukaankii ka waashay ee isagu wada kale ka baxay ee federaal la baxay ee shan maamul goboleed samaystay ee uu bada aanan isku ogeyn tukaanka waan wada lahayno wax ka bedelkiisa xitaa inuu anagu ka wada tashano weeyaan ayaa xaq u leh marka waxa ku soo koobi lahayn oran laha war Soomaaliland ay qodobadan waa qodobo sharciya waxaan ku kala baxayna ama aynu isku raacayna waa sharci marka xagga sharciga hala badiyo oo ragga tegaya mataqaan wada hadaladu waa inay dad sharci shuruucda aad u yaqaana waa inay noqdaan ee aanay noqon dee nin la soo kiciya meelba siyaasad yaqaan aanay noqon xagga sharciga in laga weeraro xagga sharciga laga wada tusado aadna tala badan la iskaga weydiiyo waxa waa masiirka ummadde ergiga nimka Soomaaliland loo soo magacaabay hadii aynu eegno macnihiisa koowaad wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii isaga doorashada laga helay ninkani wuxuu ku magacaawnaa inuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha kana shaqeynayay wada hadalada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo yomkarasa Soomaaliya maadaama uu ahaa khabiir hore oo ka soo shaqeeyay wada hadaladii hore taasa wuxuu cuskaday madaxweynaha imka soo noqdo madaxweynaha soo noqdo uu yahay madaxweynihii hore wada hadalada geedi socodkiisa la socday wuxuu u arkay marka inuu ninkani laba shayba uu ku wanaagsan yahay koow inuu Soomaaliland marxaladii ay maraysay ee hadii ay noqoto dalka oo burbursan oo magaranaysa ay u soo joogo khibrad u lahaa markii labaadna dalka oo dhismaya oo khibrad u lahaa oo institutions farabadan oo Soomaaliland maanta ka dhisan
وكقيم قادر يجتها كلها أنت تذكر سواء كشقيان أنك فرمان تالين جو أوسكا سواء كعنت كوهايا وكسواء كقيم قات مركب هو أركي إرجي جنيل يهاي نكان يلو ينك كليا سومالي لان يو سومالي يبرو إنفورميشن كده يا حلك مرحلة هاي مرة يسوم وقت حاضر كأنك هو خبرة بدل الأساس وكسر لوي سومالي لان أدنى أدنى إلا ما أنت أي سومالي نصاب بلا بنت إلا ما أنت ويتعني ما دام إن التعني القفوة أقام بدل مرحلة كستو سومالي نصاب مرتين مشيتو مرك أدنى أدنى وقفوا وهبونا أيه هو جميلها مقرصة وده هذا لا ده هدي وده هذا لا لقلي يبني مكان نك هاسر وانك هو هبون يسقون مكان هو أجنو كونفورتا ee wax badan wax badan wax badan ka warhaya Soomaaliland wada hadalada marka labada nin saas loo soo qulay ergeygu macnihiisu waxa weeyaan inuu matelayo dawladda Soomaaliya laakiin Soomaaliland ma matelayo qof walba inaga adna matelaysa Soomaaliland adna wada hadalada gaadadinaysa adna wixii tala ah iyo tusaale ah iyo cid kasto oo ay istaraaw magaranaysa ay waxbay kugu dhaanta tala sida uga qaadan leeyd adna marka inaga inoo gaamin doonta laakiin ninkaasi dawladda Soomaaliya uu fadhiya waxay isleeyeen at least xitaa uu ka yir war badan yahay ama uu ka yir information badan yahay xubnaha kale ee Soomaaliya ama dawladda ku jira ama magaalada ee Soomaalida kale ee midnimada doonka horta Puntland waxa weeyaan waxaanu aanu ugu maamahayna oo aan oranayna Puntland waxa weeyaan waxay doonaysana cid bila aadana wax alla waxay doonaysa garanaysa ma jirto midnimada xaqeeda marka loo soo dhaqaaqo ee midnimada ummada Soomaaliyeed ay tiraa midnimin u gaarin cid kaliya hortaagir waa Puntland oo tusaale aan ku siinayaa waniga kule waqtigii 1945 ee midnimada dawladda Ingiriiska doonaysay inay Soomaaliya oo dhashada Soomaaliyeed midnimada ay dhisto cidii la dagaalantay ee ciidanka u soo kaxaysatay ee Ingiriiska ka hor timid ee Soomaali ahayd ee diidanadiyaga ahayd markii reer Soomaaliland 1960 ay dhaqaaqeen ay raadeen wax shuruudo kuma xirane meeshaan u nimidna nimankii lahaa waardiyo dawladdiina la noqon oo magaranaysa halkan waxba idinma yaalaan u diidanayna midnimada dhex marto Soomaaliland iyo Soomaaliyana waqtigaana iyaga ahay waqtigii magaranaysa ay 88 ee SNM ay abuurantay dagaalka magaranaysa dawladdiisa aad baray la gelisay nimanka dabka ku shidaayay ee magaranaysa ay fashilinay iyaga ahay waqtigii 77 dagaalka la galay korneyladii ka soo jeeday Puntland ee ahaa Cabdullaahi Yuusuf Ciiraba waa nimankii fashiliyay dagaalkii ummadii Soomaaliyeed oo dhamaan la gelisay Itoobiya ee ma taqaanay keenay inay Soomaaliya guuldareysato iyaga hoggaaminay iyaga ayaa keenay xataa markii madaxweynihii dawladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya ee maxay Xaji Ibraahim Ciigaal iyo magaranaysa ninkii ee igaro madaxweynaha ahaayee la dilay ee Sharmaake cidii dishay ee filinkan iyo assassination ka u sameysanay Rebulan u baxay marka Rebulan mar walo kasto loo dhaqaaqo ummada Soomaaliyeed inay isfahanto oo xaq horumarka u dhaqaaqo waa cid ka soo horjeeda xagga horumarka ee ummada Soomaaliyeed u dhaqaaqayso marka midnimadan iyo waxaan ka sheekeyaan waxa weeyaan waa midnimo ay iyagu jeedooyin gaar ah ay ka leeyihiin maaha midnimadan aan arkayno shakhsiyadna waxay u diideen maadaama uu arkaa shakhsiga kaliya ee Soomaaliland qoon badan u leh in waxay doonayeen ay Soomaaliland ila meereysa iyo magaranaysa ay wax aan macquul ahayn ay Soomaaliland lagu la kaco dabadeedna ila meereysadaas uu Soomaaliland ku jirto waxaan u arkaa inuu guulo badan gaari karo Cabdi Kariim maadaama oo uu ninkaasi uu madaxweyne uu ka soo noqday galmudug oo khibrad u leeyahay xagga maamulka at same time uu Soomaaliland aqoon badan u leeyahay wada hadalladii horena uu waday halku ka sii qaadanayo inuu garanayo waxaan u arkaa inuu guulo badan gaari maadaama guulo badan gaari uu ku naqaanaa Puntland mar walba guuluhu markay Soomaalidu ay wadada guulaha ay qaado ama hal tagama hal kala tagama hal isku biire waa ummad ka soo horjeeda oo diidan iyadu guulaha la gaaray oo iyadu guul la dagaalanka ayay ku caan noqotay in ummada Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed laba isku yimaadaan midna ma ogola dantooda gaarka ah oo ah in ay iyagu ay majeerteeniya ku celceliyaan mooyaane waxa kale oo jeeda oo kale yihiin oo farabadani ma jiro waxaana ummada Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqaya warnimankaasi hore ayay wax wal oo kasta ummada Soomaaliyeed gaar leed ugu soo tuteen yaan loo joojinin haddii wada hadallada la gelayo laftirkooga oo ay Soomaaliland u aragtay in wada hadallo dan badan ugu jirto ha galan laakiin magaca Soomaaliyeed ha ku galan Puntland waxaan leeyahay war nin kale oo ninkan dhaama oo ummada Soomaaliyeed kale ee xagga koonfurta joogta haysata ma jiray ka daaya xag xagashada oo war ninka idinku deeb Puntland baaba la dhigaa waxa ta midnimada waxba la idin kama weydiinaya hadii la isku imaanayo because wax jiraba midnimada kama tiidin marka la eego waayo idinku federaal wax la dhaabaad marka hore ummada Soomaaliyeed u keentay idinka rabashka la soo doontay 4.5 watts ummada Soomaaliyeed uu keentay rabash bad la soo dooratay kad yareeya rabashka ummada Soomaaliyeed danteeda ha gaadhay horumarkeeda
colaadahan faraha badan leh ee adduunka Soomaaliyeed gelinaysaana ka daayaban ugu yeeri lahaa. Wasalaamu calaykum.